bismillaahi raxmaan iraxiim assalaamu caleykum waraxmatullaahi wa barakaatuu daawadayaal meel kastoo aada joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeeni martida calsan todobaadkana barnaamijkeena martida calsan waxaan kusoo qaadan doonaa xaalada jubba iyo sida jubba lagu soo aasaasay iyo weliba maamuladii ka horeeyey iyo dhammaanba heera kala doonaa ae soo martay iyo xaalada haadan taagan tahay waxaa kaloo aad ku maqi barnaamijkeen aada ku maqli doontaan warbixino kala duwan oo kusaabsan arrimaha xaqiiqda ah ee haatan maamul goboleedku doonayo inuu ku tilaabsado jubbaland ama juba daawadayaal waxaa marti wa barnaamijka martida kalsan cumar yuusuf qalandiid oo ah xogayaha dhaqaalaha ee jubbaland diaspora forum ama qurbajoogta jubba ee dibadaha ku nool markaasna kusugan magaalada london marka ole kusoo dhawo cumar barnaamijka martida kalsan

siyaabihii kala duwanaa iyo hindisihii iyo fikridihii kala duwanaa intaan ugudagelin marka ugu horeysa warbixin koa waxaad naga siisaa bal urarkan waxau yahay bismi llaahi raxmaan iraxiim saadiq aad baan horta ku salaamayaa adiga iyo bahda calsan iyo dhammaan dadweynaha soomaaliyeed eena daawanaya intaan markaan ka gudbo waxaan aada u jeclaan lahaa inaan barnaamijka kaga yar faaideysto waaga dhoweyd bishii may qaraxyadii ka dhacay ama bishii lasoo dhaafay qaraxyadii ka dhacay ee lagu beegsanayay maamulka jubbaland ee ka dhacay magaalada kismaayo iyo key westr gate inaan halkan tacsi uga diro runtii aada baan uga xunnahay dadkii ku waxyeeloobay dadkii ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmayba in ilaahay samir iyo iimaan eheladii ka siiyo intaa markaan ka soo gudbo waa runta anugu waxaanahay xogeeyaha dhaqaalaha ururka jubbaland dicor forum u k isla markaana ah ku-xigeenka guddoomiyaha jubbaland dicer forum runtii ururkan waxaa la asaasay muddo runtii shan iyo labaatankii december laba kun iyo sagaalkii marka barnaamij macnaha wuxuu ahaa runtii aan ugu talagalnay in manaha uh, dhalinyaro isu tagtay mm -hmm. oo adduunkao dhan ka soo jeeda mm -hmm. ayaa aas-aastay mm -hmm. taas baana laigadoor dort, laygu doortay inaan noqdo xogayaha mm -hmm. dhaqaalaha mm -hmm. marka haddii aan dhaho waan ka sheekaynay ururka jubbaland isbor forum mm -hmm.

horta runtii barnaamijkan hindi hindisihiisa waxaa lahaa wasiirkii hore ee uh, gaashaandhigga profesr uh, maxamed cabdixaaji gandi uh, wuxuuna bilaabmay runtii hindisihiisa laba kun iyo sideeddii uh, bishii sebtember markii mm. ay xoogaga ama qolyihii al-shabaab mm. ay qabsadeen magaalada magaala madax gobolka jubbada hose kismaayo iyo mm -hmm. guud ahaanba deegaanadaasoo dhan markaasuu hindisihiisu barnamijkan bilaabmay mm -hmm waa gata marka yaa ka qayb qaatay yaa ahayd dadka sidee looga qeyb geliyey abyaa isu yimid hab nooceya loo darasgaraya ama loo loogajahay barnaamika disiis markuu bilowday ka bacdi waxaa la hawl galay in dadka odaydhaqameedyadii deegaanada ka soo jeeday saddexdaa gobol gobolka jubbada hoose iyo gobolka jubbada dhexe iyo gobolka gado in salaadiintii iyo dadkii macnaaha aqoonyahanadii iyo <laughs> lakiin marka hore bac waxy ku bilaabatay dodeydhaameedyade somaalia hadaanaa oddhaameedya mdeegano kasta matala mara kuwaas shan iyo tobanka degmo odaydhaqameedyadoodibaa laga soo aruuriyey laisgu keenay magaalada magaala madaxda kenya ee nairobi taasaa marka waxaa laga wadatashaday barnaamijkan sidii hindisi m loosii wadi lahaa waxaad tiri hindustan gandi baa lahaa waxaa jia dad badan o deegaanada kasoo jeeda maidika ninkaas iyo raggi kale oo adg ku jirto oo hawsha la waday miyaa fikirkan rabay kaliya inay dadka ubaahan yihiin keenaan mise dad badan oo deegaamada kkale kasoo jeeda ayaad ubabadsateen ddana sidaas ku timid iin nairobi lagu qabto shir o lagu lafugro amuurta horta anagu

waasawa run rta sideedaba jjubbaland waxay ku dhisantay sxilaan dadka shacabka deegaanka iyo siyaasiyiintooda iyo aqoonyahanadooda ayaasu tagey dowla dhe waxma siin jirin dowlado kaloo seeya markaas wama siinan marka sxilaan bulsada dhibatad haysa darteed aya markaad kululaatd wa kastama hores marka sad la socota deegaanka waa laga soo qaxay sidaad la socoto waaan aaminsanahayhada ama aad ogtaa laga yaaba odayga noogu weyn gobolan gobolka jubbada hoose oo manaha odayaashii deegaanka ahaa oo cad ahaa oo boqol iyo ka badan jira yani waa waan ka soo caranay waa laga soo carany manaha markaas aan soo gallay manaa wadankan dariska ee naha ee kenya marka waad garan kartaa xanuunka ay leedahay marka uma baahno manaha dadka wamnaa isu keenidooda shaksiyaad isxilqaamay

ha waxaaweeye anaga manaha maana soowaxaan rabay inaan manaha a aan dib uga hadla arintan waxaan qabadnay anag aankusoom lakiin waa run qeyb weyn baan ka qaadanay annaga kadiyasbar ahaan kaali weyn baan ka qaadanay shirarkii dibadda lagu qabanayo o dhan wa waxaa qabanayey qurbo joogta qabanayey oo barnaamijkan lgu wacyigelinayey oo manaha gudahan ka samaynay xaryaa qaxootigan ka samaynay

الزانية الزانية وزين ها زين ها مركوا عربي ااا أعتقد وقت بلن بقول لهم يا حتى إن الصاحه لا مرجع سدوا هوانا مرجع كل يسدا عن حقتكوا هي مرجع خزائن ووو مرجع ن نجريها مركز أو بارتان الوسع معناه نجريها يا خاض مكرم بالله معناها خاض مكرم مركز خزائن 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 الأرض أو في عربي جهد مركز

markii laysu keenay oday dhaqameedyadii iyo dadkii deegaanka aybarnaamijkan ay laysku wada raacay in maamul loo sameeyo saddexdan gobol ayaa waxaa jirtay in rag ciidankan hadda jooga meesha e ciidanka dowladda ah ciidanka dowladda ee magalada hadda kismaayo ama gobolka jubbada hoose ama jooga ciidankii lagu xareeyey wadanka kenya ahaayeen marka iyada lafteeda waxay ahayd soddon ciidamadii saraakiishii ciidankii qaranka soomaaliyeed ee dowladdii hore ee burburti ah ayaa laysu keenay oo deegaanka ka soo jeeday kuwaasna marka waxay sameeyeen inay ay ciidamo qoraan oo markaasi la xareeyo ciidamadaana marka ay hawl galaan marka ciidamadii markay hawl galeene tababarkeedu ay soo dhammaysteen ayaa hadaad la socot hadi kalea dowladii shariif she amed o marka kumeel gaaiga ahayd ayaa waay isku dayda inay ka hortagt cidnkaas ooidaay keento magaalada xamar oo marka aabaab inta badan a haysteen marka taasaa markaa tada lasot t dadka deegan kasoo jeeda a aad runtii gudaha iyo dibadaba laysku raacay in wiilasooda marna aan amar la geynin sababtoamar wayn la soconaa waa magaaladenni waa caasimadeenni dhibaatada ka dhacde waad garan kartaa ilaa iyo hadda oon joogno oo tt aa joogno amnigeedu waa lasugilaayahay dhibaatooyinka ka jira ama dada sacabka loo geys wanla wadasocaa marka taa markaa ka gudbo marka azanawaxay ku dhisantay azania dadkii deegaanka aan kuu sheegayy ee odayaashii ee salaadinti e saraakiis ee ciidankood e wiilasoodi meesha ku areysnaayeen ayaa dhisay bishii mnaha sideed iyo labaatankii bishii maajo sanadkii laba kun iyo labaya tobankii marka dhisitaankii intuu socday ee barnaamijka la waday ayay ahayd markii la qabtay mx ahaa magaalada dobley oo ciidankii deegaank markaas la xareeyey ay qabteen marka azania saas ku dhisat wax banaan ka imaad ma waa untii socoto wey marka waa markabkan socda ee kasoo bilowday laba kun iyo sideedii ee ilaai hadda juba soo socda

deegaan aan suldaankii loo yaqaanay deegaankaa uusan ku jirin ma jiro beelaha degan beel ka maqan ma jiro taas dadku inta badan waxay ku doodaan khaladka waagii hore la sameeyey wixii lasoo dhaafay khaladka ka dhacay ayaa tanna lagu sameeya taasa keentay marka marar badan muran o dhaco hagaag oausoo gudagalna marka جبلان يا إيه إيه سيدي كتي إيه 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 من يا زاني وحا كل عيو ولو جي وحا ناس إن شركة أحمد مش كذا بعدو بالأرماز أن وأرين ونكسون في عن تهاي دتك إني أجدان حقيقة يفكت واحد أن هرت حقيقة جرتا سيدي إنه أنا وقت وبرامز كصوب بالعظمي وعندنا هذا كيني

ahlusunna waaljamaaca iyo harti group iyo kuwo kaloo badanba ay kaga soo biireen waxay ahayd bishii junyo ibishii jun in bishii juun sideediy labaatankeedii bishii lulo sideed iy labaatankeedi laba kun iyo labaya tobanka ayay kusoo darmadeen igad baa waxay u qabatay maadaama barnaamijku uu macnaha dad badan oo yani wax tabanayo ay jireen

magaca wax weyn looma arko waxaa muhiima targetka laleehay iyo ummadan dhibaataysan sidii maamul a ayagu u madax bannaan yihiin oo dawlada federaalka dastuurkeedana waafaqsan si hadafkaas loo gaado markasta maaaeynwax weynba ma ahaynba mara markasta maaa mrkasta adiab lasoo celin karaa ama dib loo samay kara ai magaa w weyn loma mrka barnaamijka dadkii waday

waati la tegey kismaayo waati maamul gooleedkii jubbalan lagu dhawaaqay waati soo baxeen eeda badan oo aleyaa qaarbaa dadki h degaanka degnaa aga tegay t aambad nq halbee baa arintan hormood k dane waxyaabaas ha mda ni qurbajoog ah oo arintan og aaa m muqaa horta arintan laba mid baan kla qaadana mid waa i ota dadka waay dhahayaan midna waa mia factiga siday tahay horta xaqiiqad waxaa weeye dhulkan laba kun iyo sideeddi laga bilaabo wixii ka horreeyay ma ka hadlayo anugu labo kun iyo sideed di laga bilaabo intii ka dambeysay maalin kasta iyo wakti kasta horta wiil baa ku dhimanayay wiil hooye dhashay oo reer mna reer ama reer e ama la dhowranayo ama hooye keligiisba dhashay ayaa horta ku dhimanaya marka markaan anigu aan kun wiil igaga dhinteen adigana hal wiil kaaga dhinto ma isku misan baan naha kun wiil ha kaaga dhintaan ken ewalbaan u qaybsanayna marki dm n w caqliyan aan kunoqono mt marka anigoo kun wiil iaga dhimat diaa al wil kaga dhinta marka masheya maa m waa dhul nin kilaha u dhinta marka nin hal guri kule magaalada kismaayo a a san yo toan degmwe aldegma aga ad dadka badnkood adufa qofkaa adladem ueaa agurikagayamarka hal guri qof leh magaaladaaso dhan miyaa loo baabena wamaya maya marka hal gurib gurigisska dego lakin waxaa la sheegabelba kl wab kama jiraan wey odayaasha degaanka ee barnamika asalka u ahaa waxawe beel kasta ka soo jeedaan beel kasta oweydiiso hadaad ubaahat waaa ku keena oddhaqameedyadoodi uga masuulka a ee kujiray odayaashii degaanka usoo dagaalamay ee intaaso a daacada taag nama diaaci jiray ayaa ku sheegaa lakin sasi jeeblah oon dad sasi wadin dan dan dad ama deegaana wadin wakti laguma dhuminayo saad la socota sideeaa naamia ci ka d loo jawaabo watigmakaadhu barnaamika adina waad sheegaysaa marka barnamiska wuxuu kusoo nabadgalay in hore looga socdo on shaksi lugu mashquulin midnimada soomaalinimada iyo macnaha wadajirka umadda soomaaliyeed laga shaqeeyo iyo dadka deegaanka wadajirkooda sidaa hadalka udgeysa hadaan qaadano waa usoo dagaalan waa usoo dhibtan waa loo soo rafaadaya raggii bal ka waran ayu barnaamijkaswa usoo rafaadd rag kala yimaadeen xogta hoose marka aada no noo faafaayso

ayay mn ay helaan maamul iyagu dhisteen dowlada federaalkana kamid a waa wey waaba guulbawe taas hagaag dib ugu soo noqona marka maadaaba ad ahayd ragii sida weyn utaageerayay dhaqaalo badan ku bixinay hadaaaaaw gaartee guushiin i maamulasameey hesiisdlau kasoo hoe heiidsagu qabtay loga hadla arintan oo dowlada saabt gacmaha usoo gelisa oo ga hadlawaaad inaysan dhibaato iyo dhiig ku daadan oo dadku aysi nabada oo degenaashaa ay usamasa daoiyo ehekoyo xaafadood y u joogaan oo dadka maqan ama cabanaya si lalaahiyo da logu qaybio sia dowlada ku doodayaan

دجال أي معناها مش كده كده عادي كاس وحن قبائلنا بالعكس أي دولت ده حاجة وليكر ما سوتو أنتي كور أنتي إن دولت ده أنتي سوفر قليلين ديجان كاس واحد دجالها يو واحد بال بالكسو دو شيء لقمة هيو واجع إن هشيز كي دولت ده أي كسر قرتي مش ليه ده أتصووا إمامه كي هاد شري واتي إمامه قبلت كي ماي عهالجو شيء جبل وبحر

wayaabahaas oo dhan so lama oran karo waa waxa kaliya haddaad kubalaalesa wallahi horta heshiis baa lagu soo gaarhay adisababa heshiis caalami o aha ora heshiis lafudaysan karo ma ahayn igad baa joogtay au daa joogay manaha international community o dhan kama maqneen marka heshiiska lagu soo gaaray annagu mar kasta mana m inago dhanbade soomaali o dhan bay mana positive utahay gaar ahaan maamulkan jubbaland mnaa waa wax wanaagsan waa guul usoo hoyata yaan dhihi karaa anigu isu soo dhowaansho xagga dowladahana way mna waa la dhihi karaa ama heshiisyada wixii mna meesha ka dhacay kolley sida muuqata heshiisku ma umalaynayo in xaggan jubbaland marna uu dhib ka iman doono olready way ku dhaqaaqeen ballamihii lagu soo balamay in xamar shir lagu qabto xamar bay ku qabteen

baarlamaank barlamaan bu nooyahay marka soo lagma heshiini inaan golo wasii aii barlaman asamjs maamlda in shir guud as mbea iman doon markaas noqn doon w awadaaaa adsad beelo maqan baa faasae e gsoo cr beka maqan mee degan or majir maraakee daarnama aa argtvdakahadlaya waa dad dan shasi wata dan deegaan ma wataan dan dadna ma wadaan waa dan shaksi sababto ah waxaan arintaas mna waxaa tusaale usoo qaadanaya wadankan al-shabaab baa haystay muddo dheer haystay intu ahabaa id k ha m maya mna arkin cid ka hadlaysa ma jirin wayo marka markii maanta laga saaray al-shabaab oo rag dhiigiisa u horay oo inta dhiman ay rabaan inay u horaan

lakiin hadaan arintaa aka yargud ota deganada dadka d beelahaan hadaan kasoo qaadano dadka degaanka gobolka jubad dhexe iyo gobolka gadow wii wax ka dega oo degaanka way ka midaysan yihiin maamulka juba oo way ku jiraan ama hadii aad leedahay cidda degan baydhabo ale magaalado kale degan ha imaato deegaan baa laga hadl deegan wan w sheegaa dadka degaanka inay maamulkan ay ka midaysan yihiin ma ah gobolada kale ee somaalia o dhan shaqa kuma laha laakiin wixii laska caawinayo waa laska caawin karaa amaa hadii a dhahaan walaalheena maaa b lix gobol baan samaynenaa marka hore waso kama ficnaateen inaad marka hore horta bay aad ka bilowdo markaad bay maamulkeeda saasoabadia bakool kuosiso baool maraadk haddana abe hos kosso

jaaada ku jiray oo jubbaland ama juba islamarkaasna ah raggi gacanta weyn geysanaya hadda waxaa lasoo gaaray xilli u muuqato wax badan ias fahmayo riix riixi waxmuda soo afjaarmayo ma kula tahay arintani waxay noqon doontaa arin mila dhasha dowladda j jubba iyo dadka dariskaaba mid macno weyn usameyna waxbadan ka bedeli kartaa aad aad

fariinta igu dambeyse waxaa wey horta mara uguhoremarka ugu horeysa waaan mar labaad aan rabaa inaan an u gudbiyo dadka jubbooyinka dadaalkiiyo wanaaggii iyo isku tashigii ay sameeyeen libinta ay gaadheen inay hantaan dhulkan waxaawe dad badan baa usoo dhintay ma dhiig badan baa uso daortay marka a waxaa muhiim ah in deegaanadii la qabtayna lahanto deegaanada dhimanna

waagaaga barnaamijkeenii martida kalsana todobaadkan intaas ayaan kusoo gabagabanayna annagoo barnaamijkan dib ugu minicsanaynay xaaladihii kala duwanaa ee maamulka jubba uu soo maray tan iyo xilligii lagu handisay ama la ogaaday in la samayn karo maamul dadkaasi u dhanyihiin islamarkaana shirarka kala duwan e beelu ay socdeen si looga jibagaaro halka loo socdo inkastoo ay jiraan kayla dhaan badan oo dadka qaarkiis ay amuurtaasi ka muujinayan حصية شيء برامج كأي دوقة دركتين. جود هن برامج كي أنت كسر قبلنا برامج كان ملنا جاب مذا أنت آه كل من دونه محمد عضاوي أنا وصادق أنا وديسي وكذيني واحد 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 فينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. <عليك> <applause>